galeedka doorada ah waxaa la soo tabiyaa inuu galeed ku noolaa buur geed fiiqeed ku yaalana uu buul shimbireed ka dhistay. Markii la gaaray xilligii taranka ayay dhadigiisii 4 ukunood dhashay. Kadib waxaa dhacay dhulgariir ba'an. Mid ka mid ah beedadkiina inta uu soo dhacay ayuu ku soo dhacay xero digaag. Dooradu qowday ayaa beedkii heshay. Markaasay dareentay buhulyooga ay u qabtay waayihii dhalinyarinimada iyo dhasha ukumaha. Waxaana ay go'aansatay inay ku fadhiisato beedkan oo ay dilaaciso. Daryeel iyo diirimaad waalidna ay siiso. Maalmo kadibna ukuntii way bislaatay. Xabad galeed ah ayaana ka dhalatay. Waxa uu u barbaaray sida digaagadaha oo iyaga ayuu la mid noqday. Sidooda ayuuna u kharaabtay oo miraha u cunay. Sidoodana wuu u socday. Marnaba duulimaad kuma uriyoonin oo waxa uu ku barbaaray fahan ah inaanay digaagu duulin. Maalin isaga oo galeedkii kula dheelaya xeradii digaaga barxaddeeda walaalihiisa digaaga ahaa ayuu isha qax ku siiyey koox galeed ah oo hawada sare duuleysa. Markaasuu ku naalooday inay noornaan lahayd haddii uu sidaas u duuli lahaa, balse waxa uu ku baraarugay qosolkii walaalihiisii digaaga ahaa oo ku leh digaagu ma duulaan. Markaasuu ka tanaasulay galeedkii riyadaas ahayd inuu hawada sare duulo oo uu leydha ku daanshoodo. Digaagnimadiisii ayuu ku noolaa isaga oo digaag ahna wuu dhintay. Casharka koowaad: silsiladaha dhabta ahi ma aha kuwa lagu xidho gacmaha ee kuwa lagu tigtigo hanka iyo ruuxda. Adoonsiga dhabta ahi ma aha ka jirka ee waa adoonsiga aaminaadda iyo habfikirka. Waxaa jira dad badan oo xor ah haddana xabsiga derbiyadiisa ku xidhan iyo adoomo ciidda iyo camaarka ah oo arliga dul jooga. Xaqiiqadani waa ta uu Islaamka fahansiiyey dadka markii uu soo degayba adoomihii la lahaana ugu horeynta gudaha ayuu ka xoreeyey. Silsiladihii nafsiga ahaa ee ku xidhnaa iyo xabsigii ruuxdoodu ay ku jirtay ayuu ka jabiyey ka hor intii aanu iyaga oo xor ah adduunka ku soo daynin. Adoomuhu waayihii hore waxay ahaayeen agab ee ma aanay ahayn aadame, keliya waxay ku ekaayeen agab wax soo saar uun. Adoonku beerta ayuu ka shaqaynayey, sayidkiisuna waxa uu la mid ahaa mandaraqa uu wax ku qodayo. Adoonku macbadyada iyo qasriyada ayuu dhisayey, sayidkiisuna waxa uu la mid ahaa xadhiga iyo saqaalada uu dhismaha u fuulayo. Cunto waxa ay ka heli jireen wax in ay sii noolaadaan uun ugu filnaa, si ay shaqo badan u sii qabtaan. Nasasho iyo raaxana waxa ugu filnaa inay indho caseystaan si uu jirkooda tamar yar ugu helo shaqada beri u taala. Inta ay shaqaynayaan waxaa lagu garaacayay jeedal si ay ugu dhaqsadaan, tabta faraska nadiga loogu dhufto si uu ugu sii dheereeyo orodka. Sidaas ayay adoomuhu qarniyo soo ahaayeen ilaa uu Islaamku soo ifbaxay uuna ka soo qaaday heerkii agabnimada oo uu soo gaarsiiyey heer aadannimo. Waxa uu u sameeyey xurmo ka hor joogsanaysa in la taabto, iyadoo oo waayihii ka horeeyey Islaamku inta laba adoon xarig musaaraca laysugu xareeyo lagu oran jiray kiina Roon ayaa reeraha u haraya. Caasimada Roomana ay ku dhex dagaalami jireen laba adoon oo aanu midna raali ka ahayn inuu ka kala dilaa. Xataa haddii uu nin Qureyshi ahi adoonkiisa maalin cad ku gowraco dadka hortiisa, qofna kuma aanu dhibsanayn falkiisaas. Oo adoonka jirkiisa iyo ruuxdiisaba sayidkiisa ayaa iska lahaa. Isaga ayaa haddii uu doonana u naxriisanayey, haddii uu doonana cadaabayey oo jirdilayey. Isaga ayaa markii uu doonay dilayey, markii uu doonana daynayey. Waxa uu sayidku adoonkiisa ula dhaqmayey sida uu ula dhaqmo arigiisa. Haddii uu doonana wuu bixinayey oo wuu gowracayey amaba wuu haysanayey oo wuu dheefsanayey. Se Islaamku xalinta dhibahoodaas dhan kale ayuu iska taagay oo ah inuu ugu horeynta u kacay sidii uu ruuxdooda xabsiga ugu saari lahaa. Waxa uu ugu waramay abuuritaankooda asal ahaanba inay ahaayeen dad xor ah. Dhammaanteenna aynu aadan ka soo tafiirannay, aadanna uu ciid ku absirsado. Waxa uu laabtooda ku culay culayga aadannimo, waxaana uu u daahiyey inay dadkaas xorta ah isku dhoobo uun yihiin haba kala duwanaato shaqada ay noloshaan ka qabanayaane. Markii uu dabaradii nafsiga ahaa adoomaha ka jibiyey, waxa uu mar labaadkii u jeestay jabinta isleweynida kuwa adoonsanaya si ay adoomahoodaas ula noolaadaan iyaga oo sharfan oo karaamaysan. Waxa ay noqotay markii ugu horeysay sooyaalka ee uu adoonku la simay sayidkiisa, sida ku cad Bukhaari iyo Muslim ee laga hayo sayidka uunka ee Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qofka dilaa adoonkiisa waynu dilaynaa, ka jidhkiisa googooyana jirkiisa ayaynu googooynaynaa, ka dhufanana waynu dhufanaynaa. Noloshii adoonka waxa uu la simay noloshii xorta, jirkii adoonkana jirkii xorta. Dhaawacyadiina wuu uga cadgooyey. Adoonkii wuu ka soo baxay agabnimadii oo waxa uu noqday aadame.
xiriirkii isaga iyo sayidkii ka dhaxeeyayna ma uu noqon mid ku eeg aadame iyo agabkiisii ee waxa uu noqday mid ku dhisan isa soo dhaweysi iyo walaalnimo. Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu si qoto dheer ugu sheegay xadiiska uu soo wariyey Bukhaari waa walaalihiin oo aad hantideen daryeelkooda iyo xanaanadooda ee qofkii walaalkii uu gacantiisa ku jiraa ha ku quudiyo cuntada uu cunayo mid la mid ah, hana u xiro dharka uu xiran yahay mid la mid ah, ha ku kalifina wax aanay qaban karaynin haddii aad ugu fursan weydaanna inaad u dirtaanna ku caawiya oo la qabta. Waxa uu gaarsiiyey addoonka kaalintii xorta, quudkii xorta ee aanu ku riyoon jirin ayuu siiyey, dharkii xorta ee aanu taaban jirin ayuu u xiray, haddii shaqo adag loo dirana in lagu kaaliyo aan lagaga hadhin ayuu faray xorta. Weli waxaa jira qaar ku andacoonaya weydiin madhalays ah oo dhigaysa sidee ayuu Islaamku u ogolaaday in la is-addoonsado isaga oo xornimo ku baaqaya. Inaguna waxa aynu weydiinaynaa, ma Islaamka ayaa bilaabay addoonsiga? Mise Islaamka ayaa soo degay oo la kulmay addoonsigan oo sidaan ba'an ee laga yaqiiqsoonaya u jira? Markii uu Islaamku arrinka addoonsiga u soo jeestay, waxa muhuraan ahayd inuu la dhaqmo arrinkii taagnaa oo isagu xalka ka dhex bilaabo. Se waaqici taagnaa isuma uu dhibin oo ma uuna oran waxba lagama qaban karayo ee hala iska daayo. Waxa uu guculeeyey sidii horta duruufta addoonsiga uu u bedeli lahaa, si sida marba in duruuftaas loogu taqallusayo marka dambe gunteeda iyo gunaanadkeeda loo gaaro. Aynu weydiino sidee ayay addoomuhu addoon ku noqdeen? Dadka oo dhammi iyaga oo xor ah ayay dhasheen, sidamaca boqorada iyo doonista duudsiga ku salaysan ee boqortooyooyinka ayaa horseeday addoonsiga dadkii xorta ahaa. Roomanka ayaa ku duuli jiray ummadihii kale, dadka ay ka adkaadaanna inta ay silsiladeeyaan maxaabiis ahaan u guran jiray, kadibna marka ay dadkooda iyo dalkoodaba ka dheereeyaan addoonsan jiray. Qofkii seeftooda ka badbaadaa sibitoorkooda kama uu badbaadayn, kii dil ka fakadana duudsi kama aanu baxsanaynin. Inta ay silsiladeystaan ayay addoonsanayeen, shaqooyin liitana way u dirsanayeen, sida mayeeraanka si kaliidatana way ula dhaqmayeen. Waxaba uu sooyaalku ka marag kacaa in fardaha ay mudanayaasha wataan ay in badan ka nolol wacanaayeen aadmiga addoomaha ah. Isla qaabkaas ayuunbay ahaayeen dowladihii waaweynaa ee faraaciintii, kildaaniyiintii, ashuuriyiintii iyo faarisba. Marin ay manhaj iyo hanaan ka dhigteen boqortooyooyinkaasina wuu noqday addoonsiga sidaas ahi. Goorma ayuu Islaamka qof xor ah addoon ka dhigtay? Goorma ayaad maqashay inta uu Islaamku dal furtay ayuu dadkiisii addoomo ka dhigtay? Iska daa in Islaamka waxyaabahaas lagu soo eedeeyo. Waxuu Islaamku dalalka u furan jiray si uu dadkooda u xoreeyo, uuna rayidka u siiyo xuquuq ay aqooninba iyo tii ay dowladaha u taliyaa ka duudsiiyeenba. Islaamku maalinna ma aanu noqon dhulgooste u dagaalama si uu u dhulgoosiyo ama uu fadal u helo ee dadka ay u dhagarta ay dowladahaasi daaha dabadiisa ka maamulayeen iyo maquuninta ay ku wadeen ka xoreynayay. Waxa uu siday dhambaal dadka ka xoreynaya inay dad kale addoomo u noqdaan, kuna guuleeyay inay Ilaahay uun addoomo u noqdaan. Addoonsiga keliya Islaamku raallida ka yahay waa ka Ilaahay uun, wixii aan taasi ahayninna waxa ay ahaayeen dabaro uu Islaamku u guculeynayay sidii ummadda ugu jabin lahaa ee uga xoreyn lahaa. Waxaa maragmadoon ah in guyaashii qarniyada ahaa ee addoonsigaasi u jiray ay ku abuurantay addoonka shakhsiyad iyo nafsiyad addoonnimo oo aan marnaba suuraysan karaynin haddii ay xor noqoto sida ay noqon lahayd. Habfikirkaas waxa ku dhaliyay ma aanu ahayn in uu insaan jaad kale ah ahaa ama uu isagu dhoobo gaar ah ka samaysnaa, si addoonsiga iyo amarkaas uu qaadanayay ee qofka kale ayaa howlgab ka dhigay nafsad ahaantiisa iyo habfikirkiisaba. Waxa uu ku qancay omaankiisa qabsatay inuu daacadnimo indhola la yimaado uun, waxa ka gamaaray ama naaqusmay dabkii mas-uuliyadda iyo xil iska saarka ahaa, waxana uu isku arkayay inuu abuuran yahay uun xaqiijinta rabitaanada sayidkiisa ee aanay muhiim ahayn ka dhabaynta isaga rabitaanadiisa nololeed. Waaba haddii uu damac iyo rabitaan leeyahay.